SriLanka.com. I was the only girl that was raised with 11 boys. So I was, in a way, the princess and grew up to be the queen by my family. maxaa yeelay gabadha markay yareed guriga joogtay hooyada iyo aabaha wiilka iyo gabadha isku si uma maamuleen. Always had unconditional admiration, respect, and love. People listened, they paid attention. guriga joogto gabadha waxaa la barayay inay wiilka dharkiisa dhaqda gabadha waxaa la barayay wiilka sariirtiisa inay gogasho gabadha waxaa la barayay inay qadada u kariso wiilka while wiilka uu banaanka aadayo uu dadkiisa la soo ficiltamayo uu wax soo qaadanayo. My opinions were respected. However, that's not for every family. Finding out when I came back to work in Somalia that not every Somali woman had the same privileges that I had. So I have to then try to find a way to make sure that all those women have the same rights, have the same privileges, where they're listened to, that they're respected, that they're appreciated, and they're valued as human beings. dadka shaqeeya oo wax qabta oo wax soo saarka wadankan dhinac kasta ha noqdaan waxa waa dumarka ragga shaqo ma hayaan shaqooyinka qaarkood ma qabtaan dumarka shaqooyinka qaarkood ayaga qabta shaah ayaga jidka la taagan cunada ilmaha ayaga u karnay jaadka ayaga jidka ku gaday wax kasta oo business ah oo aad aragto benziinka jidka ila fadhiyaan business kasta oo aad aragto oo dhib badan oo wadankan laga qabto naaga qabta waagii SAYL kan inay qayb weyn haweenka ka soo qaateen kadibna caqabad ay gadaal dambe ka gashay ayagoo meel fiican horumar sameynaya oo horukac sameynaya dhibaatooyinkii dagaalka iyo waagii dambe inay aad u sahmaysay sababtoo gabdho badanaa jaamacadaha dhiganaya gabdho badanaa wax bartay laakiin dhibaatadii dhacday awgeed 20 sano dibaa u dhacna anagoo 40 sano dib u dhacnoo kale waa haweenkii dumarkii xor ma aha shaqo kasta ma qaban karaan meel kasta ma mari karaan aniga waayii waris markaan imid markaan arko gabdho yaryar oo wajiga loo xiraayo waan dareemi jiray waxaan dareemi jiray in maxaa gabdhihii heedkan gaarsiiyey hadda waxaan gaarin inaan gabdhaha iraahdo wajiga tabooro markay guriga ka baxayaan ama markii ay meel shaqo u aadayaan maxaa yeelay waxaan arkay in gabdhihii aqabad weyn oo gabdhihii ma shaqayn karaan xafiisyada dowladda ma shaqayn karaan hay'adaha internationalka ma shaqayn karaan laakiin haddii la fiiriyo hadda kahor waxaa dhacday gabar aan aqaan intay reerkeeda u doonatay la yiri maan hebel siiyo macnaha cid ay u dhaxday nin ka mid ah markaan adiga ku siinaayo maa hebel siiyo marka taas waxay kuu caddaynayaan horta gabar dhaqankii dadkii maaragtay lagala soo tashanayay oo gabadha soo saari lahaa way cadaadinayaan waxaan inay yihiin wax ay ayaga xaq u leeyihiin wax ay ragga inaysan ka baryaynin ay tahay wax ay marmaa ay tahay Soomaalinimadooda ah oo ay ka mid tahay xuquuqda ay wadankooda ku leeyihiin inay tahay aqoontii ay diinta islaamka u lahayd ma badna waxaa loo soo qaadanayaa nas hadduu rabo daciifa waxaa la leeyahay isaas maxaa la yidhahdaa lagu yiri xadiis ya ma soo qaadan karto mid xoojinaya sababtoo diinta islaamka ma taqaan kale waxa waa caqabadaha kale hortaagan waxa constitutionka hadda aragtid si cad wax ugu maqeexayo in haweenka wuxuu u qoran yahay sidii wadan wax u wada siman yihiin dadku haweenka iyo ragga ay u wada siman yihiin hadda fiirisid oo u dhigan yahay waxa leeyahay qof kasta oo Soomaali xaq u leeyahay yes qof kasta oo Soomaali xaq u leeyahay laakiin dhaqankeena qof xaq ma wada laha wiilka iyo gabadha
marka dastuurkeenana asagana in wax laga taabtay u baahnaan doontaa oo laga bedelo. And in recent years, it produced in the last Somali cabinet to have a Somali woman deputy prime minister and a foreign affairs minister, which broke the ceiling glass in terms of the Somali society. To most Western or international countries, it may not seem like a big deal, but to us, that was really an incredible moment to be a Somali woman. Soomaaliya way baraarugeen sidii hore ma aha. Aad waxay u doonayaan, waxay arkeen ragga kaligiis inuusan waxba qaban karin. Inkastoo raggii uusan ka yeelaynin oo uu maaragtay uu celinayo oo uusan rabin gabdhuhu inay maaragtay ay tagaan dhinaca siyaasadda ka soo muuqdaan. haddana gabdhuhu aad ay ugu baraarugsan yihiin inay siyaasadda ka soo muuqdaan haddii ay tahay maaragtay golaha xukuumadda haddii ay tahay golaha baarlamaanka haddii ay tahay midka heer qaran ilaa iyo heer gobol. haweenka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inaan kula dardaarmo midnimo ee danaha haweenka aan uga wada shaqeyno. haddii ma aragtay dadaalka la wado oo ma aragtay waxaan jecelnahay maadaama dhalinyarada soo koraya annaga hadda waqtigeena waaba sii socdaa dhalinyarada ilmaheena iyo inta soo socota dambe waxaan jecelnahay inaan dariiq u falno si ayaga almeena dawladda meel walba ha noqoto ama xukuumadda ama dhinaca rabta ha noqoto ay uga qayb qaadan lahaayeen. Alanka.com